kulan wacan oo wanaagsan halkani waa warbaahinta si waxaan ahay zaki soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door koran wararka dunida waxaana ka mid noqon doona taliska booliska soomaaliya oo ka hadlay weerar ka dhacay magaalada muqdisho madaxweyne lafta gareen oo magacaabay guddiga adeega garsoorka koonfur galbeed soomaaliya wasaaradda maaliyadda galmudug oo baaq u dirtay ganacsatada soomaaliyeed guddoomiyihii degmada doolow ee gobolka gedo oo xilkii laga qaaday iyo waxaad ku maqli doontaan marooko oo diyaarad aan duuli lahayn ka heshay turkiga qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan warkayga idinku gahaya ee u diyaar garooba mar kale isku soo noqod wacaana wanaagsan sideed ruux ayaa ku geeriyootay tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaana warbaahinta ugu warmay afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed ee gobolka banaadir kaoo ka warbixiyey weerarkaasi khasaaraha ka dhashay waxaan leenahay intii ku dhimatay allah u naxariisto intii ku dhaawacantayna allah bogsiiyo waxaa saaka aroortii abaaro 4:49 qarax gaari ka dhacay isgooska ceelgaabta gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo hoteelada ka agdhow baabuurtaas xilligii ay u diyaar garoobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah gaarigii ayaa ku qarxay barta wuxuuna dhibaateeyey habaha ugu darnaatee hooyo sidata 2 caruura midna 3 jir yahay midna 4 jir yahay oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada bas beelay hooyadii iyo 2 caruurtaaba dhimashada guud waxay leegtahay 8 qofood 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska soomaaliyeed oo isagana u taagnaa jagboonjiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa dhaawacun wuxuu gaarayaa 9 qofood waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhowed xilliga uu qaraxa dhacay laakiin inta booliiska soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goor dhow ribootka isagoo dhammaystiranna dib ayaa idinka soo siin doonaa oo afhayeenka taliyaha ciidanka booliiska gobolka banaadir warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa lagu magacaabay guddiga amniga gobolka baay waxaana warbaahinta uu akhriyey afhayeenka maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2020 wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen uu u magacaabay mudane isaaq maxamed isaaq inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka baay heerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen uuna saxiixay dhinaca kale waxaa lafta gareen uu magacaabay garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo ka kooban 7 xubnood sida mar kale uu sharaxayo bandhabow laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2020 wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen uu 7 xubnood u magacaabay guddiga adeega garsoorka oo ugu horeeyo No. 1 axmed cali muuse guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 2 aadan mukhtaar shuuriye xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 3 abukaate deerow ibraahim xuseen 4 abukaate abuukur xuseen xasan 5 abukaate abuqaadir cali macalin 6 mudane sheekh cabdiraxmaan macalin cabdulaahi 7 mudane shariif maxamuud sheekh xasan qodobkiisa 2aad ayaa ah dhaqangalkan ayaa noqon doona mid ansaxa marka uu saxiixo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen wuuna saxiixay wabillaahi towfiiq waa afhayeenka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo ka warbixinayay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka galmudug ayaa ballanqaad u sameysay ganacsatada reer galmudug ee maalgashay ku sameynaya deegaanadooda waxay sidoo kale sheegtay inay ka wasaarad ahaan ay garab taagnaan doonaan ganacsatada doonaysa inay maalgashi ku sameeyaan dowlad goboleedkooda haddii uu safiir ganacsi ama waxaan odhan karaa safaarad ganacsi uu waddankii ka furay runtii waaba way simanaysaa
gudahaan ganacsigu horta waa waxa ay dawladna meel ku gaadho shakhsina uu ku ciilbaxo weeyaan. Ugu dambeyn walaalayaal, saaxiibayaal, madaxda ganacsigii uu ka soo baxay baan odhan karaa qaybtiisa ganacsatadu, yacni xawaaraha uu ganacsigu ku socdo ee kaalkacayo. Qofka researcherka haddii la dhaho 5 sano soo socoto bal qiimee, waxaan odhan karaa boynti suxu dhigi karaa. La'anna doorkii hore aan imidna meel baan xadhiga ka jarnay, maantana waa tan. Yacni ganacsatadii kaalinteedii ka soo baxday, dowladnimadeena kaalinteeda waan ka soo baxayna. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii degmada Doolo Soomaaliya ee gobolkaasi Gedo. Waxaa sidoo kale uu sameeyey magacaabis oo gudoomiye cusub loo magacaabay degmada Doolo Soomaaliya. Waxaana warbaahinta u sharxaya afhayeenka gobolkaasi Gedo. Wuxuu gudoomiyaha gobolka Gedo xilkii gudoomiyenimo ka qaaday Cali Faarax Mire, wuxuuna xilkaas u magacaabay mudane maxamed xuseen cabdi lafey. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmada Doolow mudane maxamed xuseen cabdi lafey si uu u guto waajibaadka adag ee horyaalla. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa markuu saxiixay gudoomiyaha gobolka Gedo mudane axmed guule gareeg, wuuna saxiixay wada shaqayn iyo fulin wacan. Wabillaahi towfiiq. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo ku aadan sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee qabta kulan ku aadan golaha shacabka ee la yeelanayaan odayaasha dhaqanka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankooda maanta ay la qaateen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka jooga magaalada Baydhabo, sida aad la socotaan, waxaa bilaaban doona ololihii doorashada iyo shaqadiisa bilaaban doonta. Wadanka wuxuu aaday doorasho, sidaas darteed shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan odayaasha. Iyaga ayaa laga sugayaa inay soo xulaan nimankii samadoonadii iyo maaragtay markay shaqada bilaabato. Sidaas darteed waxaan ku aansanay inta aysan shaqada bilaabanin in aan odayaashii aan la kulanno si aan isu baranno isbarasho iyo maaragtay isfahankii iyo habraacyadii lagu soo heshiiyey ee madaxweynayaashii. Waa gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo noqonaya dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee la kulma odayaasha dhaqanka dowlad goboleedyada tan iyo markii ay la rajeynayo in ay bilaabato doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda tamarta ayaa magaalada Muqdisho kulan ugu furtay wasaaradaha dowlad goboleedyada ee tamarta. Kulanka ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha loogu hadli doono iyo wuxuu ku saabsan agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 5 berri soo socotana wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybaha kala duwan ee maaraynta biyaha, hadday tahay isticmaalka biyaha, hadday tahay saadaasha biyaha, hadday tahay maaraynta biyaha ogada sare iyo ogada hoose. 5 berri waxaan rajeynaynaa in uu laga helo fikrad kooban habka maaraynta biyaha oo dhammaan dadkaas oo ka shaqeeya institutionada kala duwan ay ula noqdaan xafiisyada ay ka yimaadeen iyo xafiisyada ay ka shaqeeyaan. Markana waxaa isla soo gaarnay wararkii dibadda. Marooko ayaa horaantii bishan soo gaartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drones taa Turkiga, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka AFP-da. Warbaahinta Marko waa Faramako. Sidoo kale waxaana warbixintaasi baahiyey warbaahinada maxalliga ah. Arrintani ayaa waxay ku soo yaadaysaa mar ay Marooko iyo sidoo kale Aljeeriya ay ka dhexayso xurguf dagaal, taa oo sababtay in Aljeeriya ay gabi ahaanba mamnuucdo rakaabkii ama dadkii kaga imaan lahaa Marooko, waxayna ku sheegtay inaysan kaga soo geli karin ciidan iyo qof shacab ah dalkaasi Marooko. Aljeeriya ayaa waxay ku soo weysay inay Marooko doonayso inay ku soo dhisto ciidamo argagixiso. Wararkii dunida idinkaga imaanaya warbaahinta sita xarunteeda dhexee degmada Jowaar waa nageeta anigoo Zikriya Cusmaan Cabdi Gashamaalida Suxuusiinayay soo saaruhu waa guud.
kamerada waa arkay tan filmi doono warkan kiis xiga wadahdi sidii dhalay sidaa inuu dhigayo.